لا لا مش بس كده كده وهي هي ماسكه هو ده بقى عليك speak about Abdallah it's like I would speak about myself you know we have been working together for more than 40 years qoraaga dhabtay waxuma qoro inuu qoraa yahay oo kaliya balse waxa uu haystaa aalad uu ku sawiri karo hirar aqooneed hil loo laa si loo muujiyo jiraalahaan inta ay jireen si farshaxanimo iyo aqoon ku dheehan tahay فهمي واحد لغو مقا حابة تماد دو وحايي سوور مينان جيرو مدان قلن كاحين وان وقا دي كربو شدي دي سوماليات وحان قاد الدريقان نوغين هلكو يوغا هاكي دونو بلسالة صاحبي دي دي قلن كو دواد عفرتن سنة كديب وحان ديريمي يأينا المسوري دي ساند وحلا تابان كاركا قبطي إنا عان قعان تقوها يو اي قبي ايهين إنا اي ايهرسيهين وحان اسكو دي يأينا قلن كو لد دقالو جهلقة وهسيقة إيه رايسيقة كديب كبرادو قديدي إن سوماليدي لقبيهي أوراها أه سوماليدو حمقرتو وحان كشيدو كلاب بلامي إنان قانيك ويهل كاليكتوان مكتبادة سوماليدو حمكو صبيريو وحان لدق عالمي أماني دي أحيد أف سوماليكو مرقو كراف علمياد سوماليدو ملاها هشيقارة مناء أهوح سهلن waxa ka beddel ka been lan bunbuniyay oo ku baahday dunida oo dhan taas oo ah in umad dhan oo nool aanay lahayn suuyaal taariikheed iyo mid afeed oo dunida kula hadasho ama ay kula falgasho waxaan istusay in cilmi baarista Soomaalida ay raadisay ku eegista muraayada aanay ahayn kuwii saxda ahaa taa oo keentay in uu muuqato mid dhan u raran ama kala dhantaalan waxaan yaqiin saday hadii af Soomaaliga lagu qoray lahaa cilmi baarista Soomaalidu in wax badan u keysan lahaayeen hadii se lagu qoro afaf kale waxa soo baxay xukuu hoosaysa tii la filayay sababtoo ah afku waxbu reebaya dhaqankuna waxbu reebaya aan jeclaa abuurka aadan u jeclaa ama waxa la yiraahdo fiisheya creativity da musawir dadka aadan u musawira jiray oo u arkaysay cid ka barteena ma laha musawirkaas marka sa u sameeynaayo dadka i dheeri galay oo war waa u eg yahay qof aan sawiray waa u eg yahay waa i dheeri Abdalla waxa uu dhashay qiyaasahan gugii 1944-kii madama la diwaankii dalshadiisi waxa uu ku dhashay kunahana qaaday degmada Diinsoor oo dhacdo koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bay degmadan waa degmo qadiimi ah soo saartay dad qiiba badan oo siyaal kala duwan kuula la taaban karo u gaaray sida abwaano macallimiin fanaaniin iyo qorayaal oo uu mudan yahay Cabdalla Cumar Mansuur oo ahaa qofkii dadnimadiisu soo dhaweyntiisa la falgalkiisa bulshadii tan qofeedba ay aad u sareysay sida ay wada kareen dhamma saaxiibadiisa dadka ay shaqo wadaaga ahaayeen iyo kuwii ay noloshu si uu kulmisay Abdulla waa nin wadaagay ah aan aqaano in badan baan ka aqaanay inkastoo aan wada aqoonin waa qof aqoonyahan ah afyaqaan ah afmaal ah cimrigiisi intiisi ugu badan yani intuu ardayga ahaa mooye oo maaragtay ku mashquulay in uu wax ka qabto taariikhda iyo hidaha iyo afka soomaalida asalkiisa wuxuu yahay qof isku mashquulay waaye waa nin reer Diinsoor ah Diinsoor buu ku dhashay Diinsoor oo ku taala gobolkan la dhihi jiray waagii oo dhalanayay jubbada sare alto jubba loo jiray Cabdalla Cumar Mansuur
ومعلم وعلم بارع مركز السوق كوبه لبداس وحن بستي كن يسجل بقول يصدوا يصدوا تكي معناه هذا واحد يتوقع أفرت اللي يحسنه بروفيسور عبد الله عمر منصور أنت وحوري هاول بدن بوقبتي وحسو صار هذا وقيمة بدن بودي ترى يطيبة هجاك مركز هوري وصاحب غالية وقف أن سوى نيسن أقرنايو قياستي وحن كروني أنت ودحيسي كن سجل بقول يتدباتنكي لا كن سجل بقول تدباتني سديتي sababtoo ah waxaan u maleynayaa inaan halkan hore ugu kulanay markuu joogay Talyaaniga oo uu diyaarinayay buugiisa difaacashada jaamacadda kadib waxaan mar kale isku aragnay Soomaaliya waxaana laga joogaa kuwaad 45 sano taas waa waqti aad u dheer oo kala duwan si kastaba isagu waa saaxiib aad u wanaagsan mid kalena waa aqoonyahan dhameystiran aniga Professor Abdullah Umar Mansour waxaan bartay 1989 jaamacad umada anoo kuliyada luqadaha ku jira ayuu isaguna wuxuu ahaa macallin iyo nin mas'uul ka ah qayb idilo jaamacadda gaheer kamid ah xilligaas aan bartay ana waxba imuun dhigeynin laakiin mar walba professorada caanka ka ah jaamacadda ayuu kamid ahaa ustaad barasare Cabdulla Cumar Mansuur waa qoraa xeel dheer aad u yaqaana culuumta afka iyo ilmafeedka haddii aan dabco inaan sifeeyo Cabdulla Cumar Mansuur waxaan dhihi karaa Cabdulla Cumar Mansuur xawaye waa ababiye bulsho canqariye dhallaan yaraantaydii runtii waxbarashada aad aan u jeclaa ولو مركي كلاسكا سدحات أنا لجناي كا قفيران أها بلون جان أد أجعلا مركا سنة كاس وادعي وحنكو دعي يعني سكساج نما يا بلون جاسا يا مارتي يقال لهم وقتي معلوم أنك سنة هلاي واجي هرو واحد جري جري قفكو مركي ودعه سنة دوسيات كبلو جيسي امتحان على قاضي حدو ما عرفتي دبكو هاجي جي أما وآخري بركة معلك الصبر دو يجي حساب دقوير دقدر دو يحوى قرهاي حسابتي سي أو ما عرفتي وحنا بقرهاي بركة معلك هو ديابة وهو يريد دقيس عيابنا ويجمع مغناه وهو يريد دقيس معلك ما يلوه بين معلمين تكا أو كله عبد الله وهو يريد حتو waa ku promosin kara oo ku gudbin kara fasalka afaraad aday kugu xiran tahay ma ku noqotaa oo si fiican inaad u baratid isu waa ku gudbiyaa aday kugu xiran tahay waa li xujay mugta waa fikiray waa ku noqonaani cali xigmadiisi waxay qancisay markaas laga bilaabo kalaaska waxaan ahaa kii labaad kow haddaan noqon kii labaad aan ahaa maadooyinkan ku fiicnaa markaan aan ka gudubnay fasalka shanaad waxaan niri maxaan sameynaa waxaan dhigta ka maqalnay in uu jiro wax la yiraahdo diploma diploma oo dugsiga dhexe ma naqaana dugsi sare jaamacad weligay ma maqlin laakiin diploma diploma aan maqalnaa markaasaa waxaan niri walaalkaygan iyo aniga aa tashanay waxaan niri diplomaas maan raadsan intii aanan ku ekaanina cid oo maaragtay nidaadihinayso ama taakulaynaysana ma lah ma gastay marka diblomahaasaan soo raadsanay dugsi dhexe oo aan laga helaynin diinso taasaan ugu khasabtay inaan xamar soo aadno mana naqaano waxa la yidhaahdo dugsi dhexe walaa diblooma waa la maqlay un Mogadiscio, la bella capitale somala, come a Farsa. markaan imid waxaan arkay magaalo intay la'eg tahay oo maaragtay weynaanteedii aad iyo aad aan ula cajabay iyo fogaanteedii meeqa maalmood laba maalmood aan baabuur saarnaa baabuur waaweyn ayaa maaragtay
وتدوين هنا بابور وحي جري جري نحل لوش هذا نحش على سوسو عن جري عن مارتي عن بنزين وحان هنا مركب مقالة دي وحي إيه وح عجيب أح ميل عن هذا إيه ميل كلام مكسين مركب تضع لقيت تلمامي حليلي وحتى جي سوا براك عبدو تج ماشاس أنت أر أنت واي براك عبدو أنت تلمان أيام ماش أو تجني الحمد لله وحنا ماشى عن لكلنا ورالك أو ماشى كشغالة ها أيام عن كلكم سكان ديجي وقف شخصيات هامبل تدك مارك تأفق قلب لوير قف تواضع بدن أو عن إسقاط قاد لو أقون أو محوها أقون يهني من لو تلمام عن وحبة كدنيني إن لو وضوء مجلس أو مالها لقى شك شيء أو مارك تي أستاذ لوير أو قف مارك تي عن واحد درك الهيوين وقف أقوى حقوية هاي هي واحد ودك يسوي هاي وحوم مشاريع السكال الشقيه سومالي عدانا عبدنا مسور قفها وقف عن شعلين مقشدة إيه إن الشيخ شاقو تاسايان كيني سين مشاريع لسا أن يدوني ده إيه قدها سومالي دوبا أدلوغو بومبورين وانا مرلا أريك سومالي ساحة علم بارستة سومالي ده وحي إيه هاد وح آدو فيعان إنا ناركو إساقو سمين يكو ريمو يلا فالقليد وانو لجيهدو لغا سو بلاو يران تيسي إلا حدا anigu waxaan qabanayaa shaqadeeda isaguna sidoo kale shaqadiisa ayuu qabanay dhowr jeer oo kala duwan ayaan si wada jir ah wax u wada gurfeynay waxyaabaha aan sida gaargaarka u qabanaynay sidoo kale wada jir ayaan wax u wada daabacnay abdalla waanin dadaala oo ku dadaala inuu qoraal ka sameeyo cilmi baaris dhab ah ku sameeyo سوغان تو كابيلاب انو علمي بارس كسر بيك بوغي سي قالين جبنت سوغان بو اها كدبنا افق الصومالي ايو ماركا علمي بارس دبا رونتي كو سمي على الأقول كآدم وجعله أم واحد اللي هذا في الشيء كرياتيفيتي ده مصور تذكر آدم مصور الجري وكيسين قد كبرتين ماله مصور كاس مركا سأسمينا تذكر إديري جري ووو وو إجي هاي قف نصور هاي وو إجي هاي إديري ما في دمبة وحان سمية مدبان مرينا هاي قفا ملب وحان مريي معرتي وجهيسي عقار هي مروم معرتي عن وجهي مري مركب على ليابور ده من سداس المجرة كاسا محاك محاكا مع سكاء أحبال سيري مروال بملب كيجي أيالا نغضيها ولي وروحان نوالالك يقوينا الله ونحريسته أيال إلا عبه دكان له أها وحو يري بسباس كان كلا بيحي متك عقارا هي متك جدودا كلا صاروي أنا لا بضبو أشكو كاين مدو هل ميلان أنا وضا مري ترباحة ليسي واقع سادة تربية تاسيهت مدو بدن كلا أقوم مارك أني كان ولا الكيان أساقنا ميا كانو أقوم تان حتى أني أنا نكسينين إلا وحان أها وحا أف إنجريس الويرا هذو كالر بلايند وعذر ودحل أح سيدة هول بير إيجا بدارتا دحل لور دحل أيام ميدة بضا خاصة ميدكا قدودا إيا ميدكا عقارين على سكو خلطا أني مالين تيم مركو إيه قدودا يهي هبين هدين لقار عقار وسيكالو إيلا نغونا يا مشكلة غاسان قبي ما نفهم سنين ماذا أحمق أح مصور دون وانا عيوز كاللافسي مركان جامعة أنجلي أي ماينر كي أما مادة ذي اللبات مادة ذي هروة حياة أفكا تليانية تان لبات نحن دورتي بيولوجي أن أد وجعلة تيا هي من أبادي معرتي إن وحان وياه وح طبيعة إن أنا جهرنين وعادي تاي وح دحل تويا مركب بورسي وعن كلنا وحياة هاد أنت لو جود جري سنة دكسيات كي يكون سجال بقول تدباتن كي إلا يكون سجال بقول تدبي تدباتن كي
dhabahaantii waxaan bilaawnay inaan si wada jir wada shaqeyno aniga iyo asaga gugii 1978. Maxaan u kulanay? Waxaan u kulanay sababtoo ah waxaan la weydiistay inaan imaano Soomaaliya. Xaqiiqdii muhiimadda ugu weyn waan u kulanay waxay ahayd inaan barno ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed luqadda Talyaaniga. Abdalla markaas wuxuu ahaa kaaliye professor Talyaani ah oo jaamacadda joogay. Sida darteed waxaan si wada jir u qorsheynay dhigista luqadda Talyaaniga. Balse markaan Soomaaliya soo gaarnay waxaan ogaanay in Soomaaliya ay yeelatay far qoran sanado yar ka hor 1972. Abdalla wuxuu ka mid ahaa dadkii ku lugta lahaa bilowgii mashruuca iskaashiga Talyaaniga ee daraasaadka Soomaaliya. Sidaa daraadeed waxaan bilaawnay sanadii 1978 xiisad tababarid arday Soomaaliyeed oo gaaraysa 25 ruux. Cabdalla wuxuu ka mid ahaa dadkaas. Cabdalla Mansuur waa aqoonyahan runtii afkaan macallinka noqday. Markuu dhammaystay waxbarashadiisii macallin buu ka noqday jaamacadda umadda Soomaaliyeed qaybta afafka. Waxaa jiray kulliyadda afafka ayaa jirtay, macallin buu ka ahaa. Waxaa jiray ii sheeg kulliyadaha jaamacadaha umadda oo dhan badidooda aan ka ahayn kulliyadda waxbarashada la foolay. Gidigooda waxay ahaayeen kulliyado oo afka waxbarashada uu ahaa Talyaani. Waxa uu noloshiisa inteeda badan ku bixiyey kor u qaadista cilmi baarista Soomaalida oo saldhigga naxwaha afka Soomaaliga iyo ka qayb qaadashada qaamsaafeedyo ay inta badan bulshada Soomaaliyeed u riyaaqday una aayi doonto. Waa macallin qalinka u qaatay inuu afka Soomaaliga iyo taariikhdiisa ku gadaaman ee qiimaha leh ee dahabiga ah uu bulshada Soomaaliyeed u qoro dhaxal iyo marax la taaban karo. Jiilasha iyo facadda meena ay ka heli doonaan taariikh iyo sooyaal cudoon oo ku dhidban qurux iyo farshaxan sahan looga dhigay aqoon iyo cilmi baaris waafaqsan xeerarka iyo qaababka loo qabo. Cabdalla Cumar Mansuur, shaqsiyadda marka laga hadlayo meeshuu ku dhashay, halkuu taagnaa, meeshaanu maray, waxaanu sameeyey, meel hebel dagaal hebel buu ka qayb galay, qofka taariikhdiisa dhabta taas ma ahan. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa muxuu taray intuu noolaa, muxuu asagu istaray, muxuu dadkiisa taray, muxuu adduun weynaha taray, muxuu soo kordhiyay horta. Baa lagu qiimeeyaa, taas waa taariikhda dhabta ee qofka uu ka tago. Muxuu ka tagay baa la yiraahdaa, muxuusan la joogaa. Cabdalla Mansuur, Cumar Cabdalla Mansuur weli wuu nala joogaa, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Wanaag badan buu la joogaa oo aqoonta ay ka mid tahay. Professor Cabdalla Cumar Mansuur waa markaad eegto ood la dhaqanto ood la shaqeyso, anaga wada shaqeynna wayna dhex martay muddana waan isnaqaanaa. Inta badanna shaqooyin cilmi ama shaqooyin maamul ama waan isugu nimid. Shaqsiyaddiisu waa shaqsiyad ku soo jiidanaysa oo soo jiidasho leh, dabeecad dad la dhaqana leh, dulqaad leh. Dhinaca shaqsiyadiisa marka laga eego, marka cilmigiisa la eegana, haddaad iska sheekaysanaysaan waxyaabaha markiiba aad hoosta ka xariiqaysa waxaa ka mid ah waxaa kuu soo baxaya, waxaad moodaysaa in qodobadu maskaxdiisa ay ku xaadirsan yihiin, marka inuu meel dhow arrimaha meel dhow tusaalooyinkii uu ka soo qabanayo. Arrintaasna waxay ka mid tahay arrimaha sida aad kale uga muuqanayo. Cabdalla waxa uu la gaar yahay dhaqanaha Soomaalida kale badankooda lagu arag waa joogtaynta uu ku yar Soomaalida. Ma aha wax fudud in qof af Soomaali uu ku shaqeeyo, horumariyo, wax ku baro wixii uu markii hore iskuulada ama jaamacadaha ku bartay, balse Cabdalla weli waxa uu ku taagan yahay jidkii uu ku bilaabay waxbarashadiisa iyo cilmi baaristiisa, taasoo tilmaam ka bixinaysa qofka uu yahay Mansuur. Sida aan horey u sheegay, waxaan ogaaday habdhaqankiisa markii aan bixiyey cashirkeygii ugu horreeyey. Wuxuu aad u jeclaa barashada suugaanta,
وحونا وحيابا كلا دوان كقري قبايادة صوماليدة مركي وقالن جيبيه سيدو كالي وحو وحكا قري هورو مرين تأفك صوماليغا قيب تكوت إلو قدها أفك استا أما اللغات كستانا داد كيسا أيا سيدي أحش ميانا هبدو أقدريان أيا وحكا ديغا لغات أقوانيد مجرتي داد أقوانيد باجرة dadku markii dad aqooneed yihiin ayay luqadoodana luqad aqooneed noqotaa Umar Abdulla Mansuur waa dadka aadka isugu daya waliba ugu horeey safka hore kaga jira inuu afka Soomaaliga u tusa ummada uu ka dhashay iyo ummadaha kaleba inuu yahay af aqooneed aadna isugu daya inuu dadkiisa yiraahdo war idinku af ee muxuu ahaa dad aqooneed noqda luqadu ayada af aqooneed noqonaysa markaas oo luqadiina qadariyo oo ogaada inay tahay qaab scientific ah in looga fikiri karo loo baran karo waxaan filayaa in wax ku biiristiisi afka Soomaaliga ay aad muhiim u tahay sida fududaynta erayada qorista naxwaha qaamuusyada iyo daraasiinta gabayada dib ayuu u daabacay una baahiyay shaqooyinkii uu hore u qabtay gabayada Soomaalida oo lahaa daabacado kala duwan ayuu ku sameeyay dib u habayn taasoo ahayd arrin wanaagsan naxwaha afka Soomaaliga Abdulla Umar Mansuur ka horba afaf kale lagu baaray waa la garanayaa luqad inay luqad naxw afku inuu af naxwe leeyahay mar hore shaac laga qaado inkastoo nasiib darro dad badan oo afka ku hadla ay moogiyeen naxwaha afka Soomaaliga qaabku u shaqeeyo qaabku u jiro Abdulla Umar Mansuur wuxuu wax ka bedelay waxa kamid ah waagii hore aqoontu waxay ahayd af qalaad umbay maarayta ku socotay ama ingiriis ama talyaana qaata ama carabi ha ahaato dadka wax ka qora soomaalida iyo naxweeda iyo afkeeda qof mar dantiisu ka dhex fiirsanaya sababtu waxa weeye marka adiga lagu daraasaynayo layskama ka daraasaynayo dan baa laga leeyahay ama dan aqooneed oo adiga in lagu barto ha ahaato muxuu ahaa dhaqaalahaaga in la barto cilmigaaga in la barto aqoontaada in la barto dhaqankaaga in la barto qof walba dantiisu kalaha haddaba Umar Abdulla Umar Mansuur waa maxay danta uu kalaha intaa u dul taagan yahay maadadan danta uu kalaha waxa weeye aqoonta af Soomaaliga siiban naxwaha inuu yiraahdo war afkan asagoo af Soomaali ah baa la baari karaa oo si aqoomaysan weliba loo baari karaa oo magacyo loo bixin karaa waa waxyaalaha Abdulla Umar Mansuur aan aadka iyo aadka ugu jeclahay hadda asagoo da'ah weliba dul taagan yahay kama dhaqaaqeen waxa uu ka fikirayaa in naxwaha Soomaaligu uu noqon karo naxwe madax bannaan oo aan carabi talyaani iyo ingiriis midna hoos tegin isagoo ku guuleystay dejinta naxwe madax bannaan naxwa afka Soomaaliga waa mashruuc aad u weyn una baahan aqoon dadaal iyo dulqaad waxay aqoonyahanadu isku waafaqeen inuu dadaalkiisa ka mira dhaliyo kuna mahadsan yahay haddii aan arar yar aan ka hormariyo yacni naxwa ahaan guud ahaan waxaan jeclaa markii aan macalin aan ka ahaa dugsiyada dhexe kadib markaan ka soo baxay maaragtay macahadka macalimiinta maadada naxwaha af carabeed kaan dhigi jiray marka inta badan sida reer galbeedka ama dowladaha hore u maray iyo ardayda iyagoo yar ayaa la hagaa wixii ay jecel yihiin iyo meeshii ku fiican yahay anaga ma laheyno meeshii aan fursad aan ka helno iyo kulliyaddii fursad aan u helno ayaan galna marka kulliyadda afafka ee maxamed firaada la foole ama waxbarashada
دنا ايغو كلفتي لكن اني وحان جعلا ماده حسابته وحان جعلا نحوان وجعلا ان مصور كن وكفعنا وحيابها سان جعلا لكن لين على ساينس كان مبال برك هذا نصو نقد جوابتي ان مركان جامعه ان كبحي ان ايطاليا اوتغي مخان كيرا هذا تخصص كا ماستر كان دياريناي ايا مارتي ماشاس وحان اركي ان كورسوين وحان لسيي مارتي علم افيت كعلم نحو صافسن وحي هراء ان صابرت ان سي كورسدي تي عيسي جليسي وسي ودي مارتي وحان ان جعلادي هالكاسي ايا مارتي هدنا سورتقال ان نغطي إن الهرب بوجاك لايبرارية ومارتي كبوحان وحيوك صافسن الصومالي أنا مركان جوجي محن فرا صومالي أن لهلينن فرصة داس عنه أي تاسع حيسة إجلس إن النحويه مارتي عن سي دورها كالين تو كقعة وحكم إذا مركا حيرك النحوها في صومالي وهكلا بوقت في صومالي النحوها كشيء كينا يجارهان وحكلا تو ليه هي سيد النحوها صلابر لها تذكر marka wax soo saarkiisu marka la eego af Soomaaliga in la fahmo xeerarkiisana la soo dhiraan dhiriyo eriyadiisana la diiwaan geliyo waxay noqon doontaa waxyaabo muhiim ah oo ah kamid ah waxyaabaha uu professor Cabdulla Umar Mansuur uu u qabtay af Soomaaliga iyo cilmi baaristiisa iyo kobciisa intaba waxaan qorsheynay horumarinta cilmi baarista afka Soomaaliga qaabkan u rabnay inaan u sameeyno waxa ay ahayd habkii ay sameeyeen luqad yaqaanadii talyaaniga waqtigaas waxaan ahaa aniga professorad yar oo cilmi afeedka ka dhigta jaamacadda Roma waxaan adeegsanay aqoonteena oo ahayd aragtida afafka iyo qeexitaankooda Soomaalidii caawinta nolosha qeynaysay ayaa naga taageertay aqoontay u leeyihiin luqada put their knowledge of the language waxaan si dhab ah u dhisnay oo aan helnay habka luqada Soomaaliga u shaqeeyso qaab dhismeedkeeda iyo heerarkeedaba how Somali works as a language how is built sida darteed luqada Soomaaliga kor ayay u kacday mararka qaarna waxay baranayeen sidii u awoodi lahaayeen nooca agabka ee adeegsan lahaayeen iyo nooca qeexitaanka erayga Soomaaliga ah ee u adeegsan lahaayeen وحقيقة بحي إن دراسيه نحوها إن حقيقة بحي مارتين الصومالي وحيس اللي هي هاي وأفق غني كي هاي معها إريادة من الوشاء لكن نحوها أهان نكبر أرجع إنه أف مارتي حويس آد ودسن وششي هنو مارتي آد وحيسين هاي صوته وحيسين هاي المركز آير آير عن سيبرتي marka annu meeshii aan ka sii waday martay cilmi baaristeedi ee nahwa iska sii baaro iska eega ahad ma ahan yoolkii kaalim meel ka gaaro madax ka noqo ama ha laga faa'iideysto isma lahayn martay meeshaas iska gaarisa laakiin xiisaha saayo Abdulla Umar Mansuur wuxuu ahaa culimada oo dhahaysi ha Soomaalidu waa afkaas un bay leedahay ya fartan way ku filan tahay iyo ahaa اني وحياه بدل بخوري وحقوري بوق تاريخ داف صوماليا وحقوري نحوها في صوماليا وحقوري وحياه ادي ولا حرير ريما صولا طلياني ما دام ان هوري دي كو شيغي ان اسيغ مارتي لا ادكسنا يا جامعه دينا او دن والاكسبشن اوف لا فول ان او لا سميه هي ادن او طلياني او مالجلنا وزاره داريمه دي بدل طلياني اي مالجلني akademiyada wax laga jira akademiyada dhaqanka Soomaaliyeed oo isu rogi doonto akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta oo dad badan dhalinyaro badan baa waxay isku dayaysa fartaan inay u adeegsato qorista suugaanta Soomaaliyeed taariikhda Soomaaliyeed hiddaha Soomaaliyeed akademiyada marka arintaasi ay hoos imaanaysay iyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed maadaama jaamacaddu ay leedahay kulli afafka ay leedahay mashruuca wax soo saare Mansuur oo ka koobna waraaqo cilmiyeed, maqaalo, qaamusyo, buugaag ay ugu muuqdeen yihiin barashada naxwaha afka Soomaaliga, seeska naxwaha, astaamaha guud ee maasada Soomaaliyeed ee taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa ugu miisaan culus taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed
oo ah daraasad af iyo dhaqan waxa kale oo kamid ah buugaagtiis uu qoray ee qaamuska oo ah een buug aad u weyn oo erayo badan lagu ururiyay oo isagu hoggaamiye ka ahaa ama hormuud qaamuska af Soomaaligu wuxuu leeyahay qiimo gaar ah ee waa erayo badan oo laga yaabo inaan qaamusyadii ka horeeyay laga helin baa laga helaa erayadii af Soomaaliga lagu hadlayay iyo kuwii casriga ahaa ee maamulka iyo waxbarashadii ku jiray way ku wada jiraan macnihiisa qofka aan af Soomaali kale tusi aqoonin markii loo eriga macnihiisa aan garaneyn sida eriga loo macneeyay si yaro sahla ayuu u heli karaa waa tilmaamaha qaamuskaas ka muuqanaya hay'addan la oran doono Study Somali daraasad Soomaaliya ayaa xarunteedu noqon doonto Roma jaamacadda Roma ayaa ay xarun noqonaysa walba badan talyaani ah iyo qoraya iyo suugaanlay Soomaali ah ayaa arintii ka shaqeeyay wax badan bay ururiyeen weelatay wax badan bay ururiyeen qawaamis ba soo baxaya qaamuska af Soomaaliga talyaaniga qaamuska talyaaniga Soomaaliga iyo naxwaha Soomaaliga oo noocyo fara badan leh Mansuur wax badan buu ku lahaa magan Cabdalla Mansuur bulburka markuu dhacay Roma ba aaday Italia uu joogi jiray istituutadaas ayuu u ahaa baare cilmi baare ayuu u ahaa ilaa mar dhoweydna runtii wuu ahaa ilaa haddana xiriir buu la leeyahay yani Study Somali xiriir buu leeyahay runtii Study Somali wax weyn bay qabteen haddii aan eegno buuggii naxwaha ahaa ee la daabacay sidaan filayo sanadkii 1980-kii waxaa qoray aniga iyo Cabdalla ayaa buuggaasi wadajir u soo saarnay sida kuu muuqata xiriirka saami qaybsi ee noo dhexeeyay aniga iyo Cabdalla run ahaantii wuxuu isla beddelayay sida waqtiga oo kale mar kastana wuxuu ku idlaanayay si iswaafaqsan oo dhammaystiran waxaa dhihi karnaa ujeedkeena shaqo ee ugu weyn wuxuu mar walba ahaa inaan isku dayno sameynta shaqo qiimo u leh bulshada Soomaaliyeed taasina waxay nagu hagaysay mabaadiidii aan dabaqnay sanadkaas ka hor waxaan meeshii aan ka sii wadnay ani iyo macalimadii cilmi baaristii aan ku haynay aan ku wadaynay Soomaaliya akademiyada cilmiga ee fanka khaasatan ayaa laga waday meeshaas qaamuus diyaarin iyo wax la mid ah marka hawshii meeshii leen ka sii waday oo cilmi baaristii xagga af Soomaaliga ah sanadka 1976 waxaa soo baxay farta markii la qoray Soomaalidu wax qoraal ay bilaabeen ee cilmi baarisa la bilaabay marka wax cusub oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa sanadkaas soo baxay 1976 baan dhahay oo ah gaariye iyo ninka la yiraahdo Cabdullaahi Guuleed waa laba macalimiin aan jaamacadda aan isla dhiganayni oo maaragtay Cabdullaahi Guuleed kaba ha ahaade takhasuskiisa af Ingiriisi oo ahaa nimankii waxay isku tacallujiyeen in ay ogaadaan sirta miisaanka af suugaanta Soomaaliyeed miisaankeeda ayaga ka hor lama garanayn waa la tirinayaa laleeyahay baadidiin baa kula dayday daalna kaa badiye markii aad leedahay ama adaa koofilow jiitay dunida joogeen ani baadaan iraahdo war adiga guriga aaday berri soo noqonaysaa leega maqlaay maxaa kan ku dhisan aan ku dhisneen kan marka miisaan waaye wax go'an oo tirooyin go'an aa jira marka kheyr allah siiyey labada qof waay soo saareen miisaankii kuwii aadana isii xiise geliyey أنا أول بلاغذي وحكا قوري
waxaan yidhi maa dhammaystirtid iyagu waxay diiradda saareen gabay bes ayay saareen in miisaan uu leeyahay oo intaasoo tiro leh intaa leh marka waxaan isiri maad ku daydaa maad isku daydid in miisaanka nimankan soo saaray geeraar boraanbur jiifto maxaan ku yidhaahdaa saar maan soo dhanaan soo aruuriy intaan heli kara inta ka soo qaba inta ka soo qaba mid walba miisaankiiya ku cabiray mid walba wuxuu leeyahay miisaan u gaar u leeyahy sida gabayga uu u leeyahay miisaan u gaar ah ayaa mid walba miisaan u gaar leh cabdalla cumar mansuur waxaa ka mid ah qoraalkiisa iyo buwaagta uu qoray oo uu qoray bulshada soomaaliyeed iyo cid kasta oo bashar ay ka faa'iidaysan karto buwaag aad u fara badan taan tusaale soo qaadana waxaa ka mid a buugga astaamaha maansada uu ka qoray cilmiga balaaqada iyo afdahmada farshaxankeeda iyo qaybaha astaamaha maansada ee soomaaliyeed uu kaga hadlay buuggaas uu ku tilmaamay maansada soomaaliyeed qiimaha ay leedahay suugaanta ereysaleedkeeda xagga farshaxanka ila xirka haddii tahay sarbeeb haddii ay tahay astaamaynta qaybaha kala duwana ee keyntii farshaxankii oo keynta qaybiis kala duwanaa ee loo yaqaano shareeradii buunbuunintii lagaadadii wax badan ayuu ka sharaxay buuggu waxaa kaloo ka hadlayaa aftahamada ama waxa afka carabiga balaaqada la yidhaahdo afka ingiliishkana fugative language la yidhaaho ayuu iyagana ka hadlayaa afmaldah waa qaybta runtii ugu muhiimsan ee soomaalidu aysan wax badan ka qorin marka laga yimaado rofesor cabdalla gaariye allah u naxariisto isaguna wax fiican ka qoray iyo dad dambe oo wax iskaga daday laakiin labadaas ayaa ugu muhiimsan qaybtani marka wuxuu ka soo qaadanaya rofesorku 11 qaab oo afmaldaha loo adeegsado ayuu soo qaadanaya suugaanta ay adeegsadaan afmaldahu muxuu yahay afmaldahu waxa weeye helimada ama siyaabaha ay shay kale ugu ekeysiiyaan abwaanada beriqyada daayahayga buudiyo wiilkii shaata beriqyada daayahayga buudiyo wiilkii shaatay wadnaha baradaad weeye dhegyarta bidix baad ku noosha dhegyarta bidix waa left ventricle qaybta wadnaha dee left ventricle sama qaado cilmi baarista soomaalidu taariikh ahaan waxay u laabanaysaa muddo aad u fog balse xooggeed waxa uu laabanaya xilligii gumaystaha gumaystuhu dalintan uu qabsan waxa uu ku sameeyaa sahamin uu ku gogol xaarayo ogaanshiyo habsamaysanka bulshadaas si loogaga habsado dhanka ay u jilicsan tahay taas ayaana keenaysa in soomaalidu uu ku sameeyo wax u eg cilmi baaris balse aan ku xusnayn xog macno weyn leh oo ka jawaabaysa baahiyaha cilmi baariseed ee geyiga soomaalida marka la furfuro oo la kooxeeyo cilmi baarista soomaalida waxay u qaybsamaysaa ilaa 3 kooxood koox ku doodaysa in dhaqanku yahay dabarka ugu weyn ee soomaalida dib u dhigay koox yana ku doodaysa bulshada soomaalidu waa bulsho dhaqan ahaan kala duwan af ahaana kala duwan iyo koox ku doodaysa aragti ay u bixiyeen laba webi dhexdood oo dhumucdoodu ay tahay cilmi baaris laga sameeyey soomaalida inaana ahay cilmi baaris u dhow runta waa daraasada ay sameeyeen gumaystaha sidaa daraaddeedna kooxdan waxay ku doodaysaa taariikhda soomaalida in dib loo akhriyo dibna loo qoro waxaan abuurnay waxa la yidhaahdo waxaan abuurnay ISA waxa weye Inter-Riverine Studies Association dadka dega webiyadan wixii ka hooseeya ama inta u dhexaysa ururkan ISA wuxuu isku dayay inuu bal ka waramo afafka soomaalida ama lahjadaha soomaalida ama taariikhda dhaqaalaha soomaaliyeed waxaa soo bixi doonaa ilaa 1996 bugag runtii qiimo leh oo arrimahaas muujinaayo oo af ingiriis bay u badanaaba ay ku qalraayeen waayo dadka waxaan waday maraykanka ay u badnaayeen iyo scandinavia marka mansuur ma markaa wuxuu ahaa fikraddii oranaysay soomaalida waa isku af ayuu taagnaa fartanna way u suubsantaa afka soomaaliga lahjooyinkiis xataa maa way suubsamaysa waa laga murmay murugii waa sii socday waa sii socday 1994 ISA waxay kulan waxay samaysay oo caalami ah magaalada Toronto Canada ayaa lagu kulmay culamo aan
صومالي إيو أجنبي سجيرة أيام مش كل ما وحي صوص وحي أبروف قريان وحي أقول هذا فرلي هذا ألف ماي ألف ماي وحلي هذا يلا سماي ومركب وحا وحي كانن رواقي عصب دكتور منصور أما بروفيسور منصور أنا وحن دريمة يعني كا أحدق اللوات قرن كوبي اللوات أنا إني أركتنيس وحيس كبدري كلن وحن سميني كلن أو يعني سنة جوردي حسكي اللوات أنا أف ألف ماي أيام سميني اللوات جوردي وات 94 يلا أساس يلا أبروف غريز مو حسوس تدور في ماي 2014 كي إن لباتن سنة لقي جوجا وا وا وان ويا نين وما إيمانين حتى أنا علماء دي ماشي سوت تمد يعني وحي آد هوست وجو حريقين يعني أفف كان المحاتري جاهين فرت أنا فر محاتري أنا مسوس ماي لا جدا ماي وحي آد أوكي دي سي ريب بدن إم أرتم لهجدة محاتري أو لوميسي محاو صوابع لهجدة محاتري وحي تندنسيال منت وحي أجنجرتا إنوفيشن وح عصب إني قاوت مثال هذا وغوية هذا تكتد واحد أركيسا إننا نفهمين مد أبوكات أنسجون روما يوحيري إن وحي اللي يبدل هرقيسي وننجودي شاء قادية مرقاسا ان وحان سوغتي ويري وحبو سوغتي عزبو باهنا دغامدو تغ عزبا ما طالع ما عزبا ما طالع ما ووري ما دك عزبو ما لها سي وحي لا عزب الان سي وحنا سي داور وار ملح دوا دكان كي ابو هري وتغي ملح ما هاي صح ها يا دايما فويت هذه ما مرك ملح عربيدو افر سنه كدي وحان سميني ان كولن كله او لغا هدلايو مستقبل كفرت معي تين نقول كرتها دكتور منصور هو يبي كلن كاس وحلو قبتي مقالة بوروس سويدن 2018 دكتور منصور كلن كاس وحلي يبي قرار دهاية وهيلنت أف ماي أنا وحوي جوا هارونتي وحوي جوا الصب قصدي تايتل كابا وحوي يبي ديابله يا إن لو هيلي أف ماي بينيش وحو يهي ما بوزيشن كي أجوي بوكا سوطة يا يعني وحو لها يا ماي غاني وحو استاهلا إن لغن نقضو يا إن لا إيغوب يعني وحو نغن كراي مورن كيسي مركو وحا كجيري لواق جدهان لحظة تدبضة أتشيغي سار عمل شيغي أن يرينو يا أن يرينو أنقصو يرينو وحا ليه كرتا مثلا تي اتش كذا ذا مارتي ما دام أف محاتري بالذات أو قادنا دي كلية مثلا مذح أنا ما يجي وحن هنا مذح وأي تي إيش لغة ربكته مذح دي ده سالس كقاطو مظل دي مالس كقاطو شبانيا شمر كماي هذا بقى أفر كم إذا شبانيا شي تضبي أن صوت تحي كم إذا ولا جمع مكرا لبس درادت كو أفر تان شبانه iyo mataanahooda ba da ga enna kuwaan la mataane yihiin wax farqi ah uma yeelayaan marka ay ku kala jiraan laba erey tusaale fa iyo ba dab iyo dab waa tan aragne waa isku micno da iyo da edeb iyo edeb edeb iyo edeb hadaan iraado micnihii luguma wareeraayo micno oo ma artay kale ah tii ahayd ga gogol iyo gogol gogol iyo gogol gogol micno kale ima siinaysa walow dhawaaqii aana sidii aan ku dhawaaqay Cabdulla Mansuur kadib akhrintii mashaariicda cilmi baarista Soomaalida la falgalkiisii waxa uu qalab qaateen wax ku darsaday daraasadahan isagoo kaga yimaaday jihada duwantii markii hore la maray waxa ugu miisaan culus taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed oo ah daraasad af iyo dhaqan buuggan oo saaxadda cilmi baarista ku soo kordhiyay habraac aan ku badnayn cilmi baarista Soomaalida waxa uu xoogga isku geeyay inuu cilmi baarista Soomaalida kaga yimaado laba xagal oo aan hore loogaga iman kuwaasoo kala ah laba manhaj oo isku timid buuggiisa taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed waa buug la oran karo waa qaamuus
oo mowduuc walba buugaas ku jiro ayaa noqon karo cilmi baaris gooni ah. حقيقةً إن بوجاسي وكقرن أفصمالي كقرن نوحو ومكتبة أفصمالية وقصو كردي إن المبارس مهمة خاصة المركز اللي جهل تاريخ أفكا أنت بدن صومالي استارياس بحكقرن إذا في إنجليش كقرنين وهذه النقطة أنا بوقت أساس كهاي مع التسولوجي الاقتصادي إيو كهلاي بس إن أف صومالي هو قرناتو المبارستا أو صومالي ده لجسبي يا وهو يحي متأد مهم بفضل بو صومالي تام مركان كسو تجنو مهمة بوجان أولي هاي كمكابنا وكلية إن ودرسينا تاريخ صومالي ده تاريخ أفكا وهو بوجان وجود بي إن منهجية oo ilmu baaris Soomaalida aan ku badnayn oo soo kordhiyo manhajyadaas oo laba isku tagtay ah oo social science loo yaqaan semiology iyo archaeology. Semiology waa cilmiga baaro oo marka lagu jiro cilmi baarista ama social science lagu jiro wuxuu baaraa qaababka erayada ay u dhisan yihiin iyo si isku bedbedelaan taasoo laga raacayo taariikhda bulshada ee soo martay. Marka eray suugu dhisan yahay iyo sidoo uu ma aragtay uu horumaray iyo qaabku isku bedelay xataa dhawaq isbedelay ayaa halkaas waxaa laga dhex bixi karaa taariikhda oo ma aragtay bulshada. Marka semiology inta badan looma isticmaalo taariikh Soomaalida waxaa u badnayd in anthropology loo isticmaalo ama ma aragtay archaeology loo isticmaalo oo ah cilmiga baaraayo goobaha qadiimka ah iyo maarag waxa loo yaqaan xufrayaadka ama godadka iyo waxyaabihii hore. Saas marka isaga Cabdulla Cumar Mansuur wuxuu isticmaalay semiology oo ah cilmiga baara erayada iyo qaab ismeedkooda iyo dhawaqooda wuxuuna ku sii xoojiyey buuggiisa inuu isticmaalay manhajka archaeologiga oo ah yacni إنه مساجدي قديم كأها قبوري هراء جابه قديم كأها إيو إن لبارة في تاريخ تبشر الرسول صاحبه هالكاس. بكر لماذا سكتك تأي بوجان وكذا إنه ميثودولوجي وحق بدين هاي ونسوق قد بنايو إن مادة أو مارت غني أو صومالي إكفاء إني كران. A long time ago, when still before the Burburka, he published a book. Burburkii ka hor waxa uu daabacay buug ku saabsan Soomaalida oo uu ka soo xigtay Talyaaniga. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayay taariikhda iyo afafka ay bahwadaagta yihiin Soomaalida, waxaana lagu magacaabaa bahda afafka kushiitig iyo taariikhda Soomaaliga. Waxaa jiray buug kaloo weyn oo uu dhowaan soo saaray, balse aana magaciisa saxda xasuusan, laakiin aan u malaynayo inuu ahaa taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed, kaasoo ah buug aad muhiim u ah. Haddaan soo qaadno buuggiisa taariikhda iyo afka bulshada Soomaaliyeed, wuxuu ka jawaabayaa Soomaali waayo waxay kasoo kala jeedaan magacyada Soomaali loo yaqaanay kala duwan, waxay kala yihiin Azani iyo Soomaali iyo runtii magacyo fara badan oo dhulka Soomaaliyeed loo yaqaanay muddo kala duwan, ama u bixiyaan Greek ama Masaari ama Carab. Runtii magacyadaasu su-aalaha uu ka jawaabayaa beelaha Soomaaliyeed, yacni sida Soomaasmaan, si wax isugu yihiin saal isugu biiro xadaaradihii ama ilbaxnooyinkii hore Soomaalida, xiriirka ay Soomaalida lahaayeen dunida kale. Runtii waxaa kaloo laga arkayaa qofka Soomaaliya ka helaya diimihii hore Soomaalida ka hor ay aaminsaneed. Sidoo kale waxaa buugga qoraalihiisa laga helayaa iyo kalaba xiriirka naga dhexeeya afafka Soomaaliga labax ah sida oranbada iyo afarta iyo rindhiilaha iyo runtii runtii waa buug aad u xiiso leh oo dadku ay raabaan oo u faa'iido badan oo dadka aad ay tahay inay dhalinyarada akhriyaan iyo weli dadka aqoonyahanka iyo jaamacadaha runtii iyo dugsiyada lagu akhristo lagu dadka la baro. Maadaama aan afkii aan bilaabay aan tagay maktabada ka buuxaan maaragtay waxyaabihii laga sameeyey af Soomaaliga, ishii waxaa aad u qabatay haddana maaragtay taariikhda af Soomaaliga. Marka taasaaba dhinacaasaan maaragtay buuggay qalinjabinta xataa u janjeerayo
وحان أركي وحيابة بدن أن لجوار هينن وصومالي ده إيش كهاي ستة إلا ده هاي صومالي حقي كتيمت أفريكان ميا عرب ميا وحيابة هان جواب تيدي أيام وحائم وغتي إن أن راعي كرب مركا إن وحان أركي إن وح بدن أف صومالي جا إيه أفف كان نمان كان درس كأن أه كشيتي كذا اللي سوي راهدو أي واحد أركي واحد بدن أي وذاعان وعن لي عربي كب بدن أنت أنا عربي أنا لو وذاعنه مركا تي حيس إجلسي تاريخ أهان تاريخ ذا أف صومالي جا مركا وتي عن سمي بوغاس تاريخ ذا ماركتي أف صومالي جا إيه أفف كشيتي كذا وحن أمرنا سديتن إيه سد حديثي تعرفتي بوم أيان كقري كاسو أن كسر دقي وحي إن بوجي غالين جبين تايا أبنا كدب مركا عن خصوصا نقضي صومالي سديتن كي اللي انتظرات في انتظرات يعني هذه تالي سديتي كان خصوصا نقضي حضنا وحن سي حسين أي مارتي عن سي وضي نحوه وحي عن سي وضي لكن سجاشن كي آخر كيس مركي اللي قاري يا مرول بوحان أركاي صومالي دي ما أرتي وحى قرن كبربرنا يا كله وين وبربريا قبيل قبيالد إيو حتوية إيو ما أرتي وحلا بوبا يسيب برير عد وحلا بوبا وعن ليا باي يعني دغن كمية يسيب في عن ما أرتي كم هذا لان ولو ما قال يرى عن فض الشيء مركب وحى سوجي تي ما هي إيو راح يصير مالي أي ليهن ما أرتي حمر حساب حرر دير حوك حيت هاي الحمر يعني ور المجال وبين ولا حساب تم لكن حق انكي حوق له محل حوق يا هدان ويدين قيل لا دعايا ولا اسك دعايا مركا يو مهما هذا سيف يعني انا محسوسين بحيث لك ولا جدد ايت هي قيل ان ما له حرد في الجره ايام ارتي قفكيسا ايا اسكله يعني ولا كلا دعا كان واحد حسوسي سي ولالكي أو أسكري أها هو بيلو بدلي تضبط لحد ما يدي أي وش كنجري ورجال حلقة على سكر دعه جيل واحد أركي سنيف جيله أو سدح أفر صمدلة بحيهن واي رير مرول برير كي دعه جيلاس دعه أي صمد يسته مرك الشيء كبرالي أهد لكن مرك الدنبه وحقيقي مغطي إن دغن كي مجال هذا لكاني وقرن كي لو بحيب هاش ماندق ماندق لما حياتي لا دعي جري واي برك دولدن إن لا دعان برك حدا إي بحضي إي مارتي دعان إي قبيل كبو وحا مارتي وكو صعودة إنو بي هاي مارك كدان هيسي وحلو قول دعو وح مارتي لغسو دع صدو برك تي أيان وحان كقوري مغال يرو وكو صعب وان اقوري قرال باني راد بي بي سي دا انو قريت سغاش شان كي لمات كي ميلا هاس وان كا هاد لاي ما عرتي جيل جرو دولد نمسيدا مودي ما احا ايا سيفا فاهي اي انو لكاشن اي مركي بوغا قلن جبين تي دي ان ما عرتي ديارين اي بوغا كتي مركا اللا قري ايا وحيا باس كسو ديرتي مركا ماشي وحان أركي مركان إيطاليا أنتجي يو قلادي بي بي سي أو أدو فان ليسان أنا إني مجيء وكم أنا قرينه وأبغي مركز إدام مجيء أنشكت ما أرتي ليك قبائل كي وح شيء جاي معوية أيو مركا إيطاليا أنتجي مركا إيطاليا أنتجي هذا نوع ترجمة أفتاليان كل ترجمة لي روان ترجمة إن جورنال كي سومالي ذي مركز أفتالياني والآخرين جري ودات كي مركا جيل كي جاها dad badan oo ma artay oo u bogey oo ma artay tahliyeen markaan arkay xiisihii hadana waxa si ma artay labaad ii noqday taariikhdii in aan wax ka sii qorqor magaalada qorqoray magaalada markaan isu keenay markaa waxaan fikiray inaan sameeyo buug aan ku ururinayo wixii naxwa aan ka qoray oo af Soomaali ku saabsan taariikhdii aha iyo wixii dhaqan ahaan aan aruuriyay iyo aniga ula jeedadeeda ahayd qabaailka Soomaaliyeed waxay isku leenayaan ayaa waxa ii muuqday inaanan ahayn wax dab ah oo ah wax oo lagu daneysanayo si yimido
كدنا يسنا معرتي إنه يعني مركز سومالي ذا وبنديجو قبيل قبائل كاس كل هنا يسنا ومد معرتي طل سوي مدو قدام كلفتي إنه وح كل عان أم وح كسر لحسدان نورش إلا دولد مجرين نورش ميجا أي أدن تاسكو كلفتي ومعرتي وبنديج وحي وسي وذي خير الله سيا محمد غاندي تيزو وقرأ أم بوكان جبن وقرأ أي وح وين يترى إيه وح يا بعنصا أروري مركا وحي هراء نصمة تاريخها أحد أما أفكي تاريخها أحد يلاقن كي وحي هذا أي نسوجي سدا سبوكان أي وح وذي ويران طبعا إشان سنة كبر هنا وذي أم علينا يلا بعطينا دانا نهين هل مر مقرنا مالين بوح بان قرأي ميلان ديجاي wuxuu ahaa waxa ingiriis lagu yiraahdo hopigay aan jaalaabo abdalla markii la isku soo xoriyo dugsiyadiisi wax soo saar waxayna barteen abdalla oo san hawada sare ka iman balse wali yimid joogteen iyo hal abuur wada socda taasoo ka dhigtay qofku maanta yahay wax soo saar waliba wax xasaasi ah dadaal iyo ila qooneed marka aynu doonayno inaan fahanno furfurka aragtiyada abdalla waxaanu soo baxaysay inaanu jeexnay dhabaan cadeyn u heli karno waqdhaxda halka aynu nahay ee inaanu leexanay baaxadda afeed ee afkiinu leeyahay barsoor abdalla cumar mansuur goob kastuu joogo iyo waqti kastuu joogaba maskaxdiisa waxaa ku jira in xil ka saaran yahay cilmi baarista afka iyo dhaqanka soomaalida sidaa darteed waqtina ma kama hakrado maskaxna kama hakrado waxaan aan ka shakisanahay waxa weeye cidii uu ku wareejin lahaa diyaar ma tahay midda aniga warwarka u haysa midaas weeye dadka aniga aan ka mid ahay iyo dad kaloo aad aniga iyo aqoon fiican abdalla cumar mansuur shaqsiyaddiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo aqoontiisa iyo halkuu wax keenay wax shakiyaga ma jiraan weliba dheeraad buu ku daray halka shaqa ugu jiraan ka warwarsanaya waxa weeye yaa ka qaban doona aqoonyahanno badan oo daabacay waxyaabo muhiima waxay ka fikiraan waxa ay yihiin iyo sida ay u muujin karaan tusaale waxaan dhahno prima gona prima donna oo macnaheedu yahay sida qof yiri waxaan ahay muhiim sidaa darteed uma qalantid inaad la hadashid waayo waxaan sameeyey waxa iyo waxa waxaan ahay qof qiimo badan laakiin cabdalla marnaba sidaa muu ahayn wuxuu ahaa qof aad iyo aad u dabacsan oo aan weligiis dhihin waxa iyo waxa ayaan sameeyey laakiin waxa uu sameeyey runtii wax badan oo cajiib ah taasoo muujinaysa nooca qofnimo ee uu cabdalla yahay waxaan aaminsanahay inuu yahay nin muhiima keliya runtii waan ammaani karaa doctor mansuur waxaa waaye qof aad iyo aad u dadaal badan waaye waa qof maaragtay runtii markaan anugu hadda aan eegay oo wax maqlaay bani aadamka waxaa loo baahan yahay haddii la murmo murunka haddaad wax ku diidan tahay inaad dheg u yeelato oo ogolaato mansuur daraasooyinkiisa hadda ugu dambeeyey waxaa ii muuqataan inay yihiin daraasooyin runtii oo revision ku sameynaysa yani culumta insaaniga intaa way isbabedelaysaa wax cusub baa kusoo kordhaya wax baa dhum afafka naftoodii qaar baaba dhimanaya soo ma garanin ya yani wasixidu waxyaabaha qaarkood in la xoojiyo masalan wuxuu ogol yahay in goboladan iyo degmooyinkan waxoodii dhafkoodii dhaqankoodi waxba laga haynin ya ilan soomaalida gidigeed waxay ahayd oral society way hadlaysay hadalun bay ku nooleed marka ayaga hadalkoodii sheekooyinkoodii sheeko carruureedkoodii gabayadoodii suugaantoodii maamahadoodii oo maqan ayaga wuxuu leeyahaa waa inaan helnaa wuu ku ammaanan yahay yani isbedelkan ku dhacay fikirkiisii yani waxaan u rajaynayaa inuu maaratay ilaahay cimri siiyo oo maaratay intii u hadhay oo ka qayb qaato xarakadaas abdalle wuxuu wax ku darsaday keedka cid walba oo soomaaliyeed waxaa kaloo wax ku biiriyey
جيرتان قومدهد جيل بجير كتن بيسا قاب سميسن كودا وحو قبتي شقا آدي آد مهيمو آه أو أصو ساري أفكا صوماليغا يبل شد صوماليات أو إدل سيدو كالدتكي كتير سنة كوحد علمي باريس تا صومالي دا أيا قيبكا أها وحصو سارك علمي باريس تا أو عبدالو دي محايلي سيدان هورو أصو شيغني وحان بلاوني كون سغال بقول تدبي تدباتنكي إلا كون سغال بقول تدباتني سيدتي ويلي إلا إيه هادا وحان كهال لينا إني سعطو بلاك بشروح بلارين التاريخ دا أفكي برشادة سيدو كلان إيه استعمها قودة ما صدى سوماليات كدر سو قامو سيدا قون كابياشي نو نقضي إيه قرشده نو أيها شي إنت بلا سيدان هورو أشاق ووحيهي واقفي ولي وحان سي جعلان لها إن أن سي وضع أن سي مارت ميلا بدنو قصي تفاح فاحسن آنن أسامين أيها جرة كواس مركا عمرية إيو وحانن مارتي وقتيا أيانن مارتي أمالايني إنان إيف سيني نمود بدن مارتي لكن إنتي آن نوراهي وماسكو دايايا إنان سير أميستر وحقوني آما إيه إن أف صوماليا هرقلين تيسي إيو ديبو أديك سيجيسي أيام مارتي هاد تن إيو وين أه سيدي أن مارتي أديو أن كقبان كارو إن أن كقبت كانوا أحد هن كي وين إن أن إن بور كلا جفو دي بأديك سيجا في الصومالي اللي هي رجاليو عبد الله مسرو حمدان يحي إن أمد الصومالية أي فهمان ويليان ودوق مياشان هل بيجي مشاريع دا قونيد إن لها الرابك أو نقضي كيت كاقونت أمد الصومالية تقتضى دبره تما تدد على السحر ديه